magalada caasimadda muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed iyadoo ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala gidisan ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre marwada koowaad ee qaranka taliyaha ciidanka booliska iyo ku xigeenadiisa duqa caasimadda muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigeenadiisa labada gole ee xilbanaanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubna ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir qaar ka mid ah shacabka 17 degmo ee gobolka Banaadir masuuliyiin kooxda bambiida fanaaniin iyo marti sharaf kale waxa halkaas lagu soo bandhigay kalimo suugaaneed oo ka turjumaya dhanka iyo wadanimada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Filish oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haweenku ay yihiin laf dhabarta bulshada isla markaana ay ka fursad badan yihiin ragga Soomaaliyeed gabadha wax baratay doorka ay ka ciyaarto ama mujtamaa bulshada ay ka ciyaarto ama ay ka ciyaarto guriga ay ka ciyaarto waxa badan rag wax bartay oo haddana aan mire wareegsan laga guran waad ogtihiin laakiin ma badna gabar wax baratay oo wax barashadeeda qasaartay haddii hor socod iyo xoogaa niyad wanaagsan hadda lagu arkay Soomaaliya taas macnaheedu waxa waaye iskuullada iyo jaamacadaha ayaa gabdho ku badan Senator Faadumo Garin oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa waxa ay xusay in haweenku marba marka ka dambeysa ay horumar ballaaran si sameynayaan maalin marba marka ka sii dambeysa heer baan gaarnaa maanta bisha bisheediiba halkan maynu taagnayd marka waxaan leeyahay xasoo koobaya ilaahay inaa bisha bisheeda khayr nagu gaarsiiyo waxaan leeyahay guuleysta haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caalamka haweenka adduunka gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed wax badan bay soo qabteen wax badan bay soo dhabar adeegeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya deeqa Yasiin Xaaji Yuusuf ayaa waxa ay xustay dhankeeda maray madasha ka hadlaysay in haweenka Soomaaliyeed ay hor yaalaan fursado badan loogana baahan yahay inay ka faa'iideystaan fursado ayaa jira fursadaha aan qabno waxaa ka mid ah doorashooyin ayaa socona dib u eegista dastuurka ayaa jirto intaas oo dhan waa fursado ama dariishada fursadeed oo nasiinaya maaragtay aan uga faa'iideysan karno waxaan uga faa'iideysan karnaa waa inaan wada jirno waa inaan wada shaqeyno waa inaan annaga cududeyna aan isku keenno marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo oo la annaguna ka wasaarad ahaan iyo ku xukuumad ahaanba intaas ba diyaar ayaan u nahay Zainab Cabdi Macalin marwada koowaad ee qaranka ayaa dhankeeda waxa ay xustay in haweenku ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag isla markaana ay tilmaantay inay wado qorshe sidii dhawaan ay ku dhagax dhigi lahayd xarumo caafimaad oo muhiim ah kana dhagax dhigi lahayd goobo muhiim ah oo looga baahan yahay adeegyada aasaasiga ah ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay inay tahay dadka ugu adkaysiga badan dunida maadaama ay la soo kacay kufeen dhibaatooyin badan colaado gaajo iyo fatahaad isku jira musiibadii ugu dambeysay waa tii ku habsatay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan magaalada Bardaale iyo sidoo kale Baar Dheere adkaysiga aad maqasheen marka laga hadlayo ma arag Soomaaliyeed ee waa hooyooyinka duruufaha adag ka soo gudbay ma aha odayaasha ee waa haweenka u istaagay inay ku koriyaan ubadkooda saboolnimo iyo agoonnimo waxaa sidoo kale
iyo qorsheysan usbuucyada soo socda inaan sidoo kale soo dhagax dhigo xarumo kale oo ku yaala meelaha ugu baahida badan dalka. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madashaasi ka hadlay ugu dambeyntii jeediyeyna khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu sheegay in haweenku ay yihiin horumarkii dalka iyo lafdhabarta bulshada uguna hambalyeeya maalintooda. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys, labadaas qoys oo 20 noqota, 20 kaas oo 200 noqota, 2000 oo 2000 noqota, 2000 kun oo qaranka noqota. Lama rabo inaan nidaado gabdhahan xuquuq siinaynaa keliya, lama noolaan karo lanama tartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah inta ay dalka ku leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed waa hilinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna. Haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha joojina halganka, ha joojina higsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.